هاوين ونكسن داوضي الكسو لواد ورك عالم كي وربهينتي هراوين قطبضات كداوضون تانا وحاودو رون وسارد غرغار كيل شبيلة او دادك هدقن هريره وبيق شبيلة او باقي اني تحدر موجيان ما دام دادد لغ عبسي قبو اني كدا انقار كميد قده صوماليا إذا ماذا أمنية دقمد الدولو إيه قبل كجذا أو فشلية قاري لغسو بوحي وحيا باقرحا سراكيل عيدان أو كباحي دقمد بولب برتا إيه قبل كهيران أو قاري ديغان كعيل برف إيه قبل كشابيلا ذدحي ودياشي داقن كونفور قلبيد أو بيدابو الشرخ إسكوغو يميد أيا قرب إستاقيد دقال كدال كلوغو ساريا الشباب أو هرموت كيهي مدحوينها جموري دفضر عالقاعي سوماليا dibadan waxaad ku daawadaan taa dhimashii dhaawac ka dhashay qarax ka dhaca magaalada Ankara ee dalka Turkiga qodobadaasi qodob kale ayaad ku daawadaan taa inuu ku soo dhawaado warka caalamka ee Hiraween Bishaar shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100 hadaba macaamil ku shuban $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale ku shuba $5 oo hel 16 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1/4 gees airtime xidig 200 reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo marka la isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal hadii aan ku bilaabno wasaaradda gargaarka Hirshabeelle oo ugu baaqday dadka degan hareeraha wibiga Shabeelle inay taxadar muujiyaan maadaama laga cabsi qabo daadad Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya ayadoo dawladda federaalka Soomaaliya ay horaanta todobaadkan ay soo saartay in daadad laga cabsii qabay ku dhuftaan gobolada dalka Soomaaliya wasaaradda gargaarka dawlad goboleedka Hirshabeelle ayaa dadka degan hareeraha wabiga Shabeelle ugu baaqday inay ka taxadar muujiyaan maadaama daadadku laga cabsii qabay inay ku dhuftaan bulshada ku dhaqan Jowhar ayayna si gaar ah ugu la hadleen sidoo kale wasiirka xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka dawlad goboleedka Hirshabeelle ayaa dadka degan hareeraha wabiga Shabeelle waxa uu ugu baaqay inay ka taxadar muujiyaan milla saak oo october ay bisheeda tahay 2023 waxaan kormeer soo sameeynay wabiga Shabeelle gaar ahaan degmada Jowhar meelaha uu ka maro xaaladda wabiga aad iyo aad ayay u sareysaa maalinba maalinta ka dambeysa wuxuu ku soo darayaa biyo xawli ah saas darteed iyadoo ay jiraan digniine ay faafinayeen ama ay sheegayeen inay adaha saadaaliyo khataraha digniinahaas oo ah in sanadkan ama bishan October ay dhici doonaan roobab badan iyo fatahaado badan gaar ahaan Soomaaliya saas darteed wasaaradda maaraynta masiibooyinka dawladda Hirshabeelle waxay maalmahan xoogga saartay inay kormeer ku sameyso xaaladda uu maray wabiga Shabeelle si loogu wacyigeliyo ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan hareeraha wabiga Shabeelle sababtoo ah mar haddii la yiri roobab badan iyo daadad ayaa dhacaayo waxaa lagu qasban yahay in ummadda laga wacyigeliyo arrimahaas intaysan imaanin ka hor inay ka foojignaadaan saas darteed maanta waxaan si wadajir ah kormeer ugu soo sameynay wabiga Shabeelle gaar ahaan degmadiisa Jowhar xaaladda uu ku sugan yahay inaan ogaano kadibna aan ummadda Soomaaliyeed aan u sheegno in xaaladda wabiga ay marba marka ka dambeysa ay sii ziyaadeyso saas darteed cabirka wabiga maanta uu marayo khatartiisa waxaa ka dhiman waa wax yar waxaa khatartiisa ka dhiman waa wax yar 2-3 habeen hadduu kusoo daro waxaa la filayaa inay khatara ka dhacaan saas darteed ummadda reer Hirshabeelle gaar ahaan kuwa ku dhaqan hareeraha Jiinka waxaan kaga digaynaa inay ka foojignaadaan fatahaada uu sameyn karo wabiga
عيدن كأمانك دقمد الدولو أو فشيليي قاري لغسو بحي وحيابها قرحا عبد السمد قلم عبديها ياسو جيدنيا عيدن مدى أمنيقا دقمد الدولو يقبل كقدو دولة قبلات كجبلان يا فشيليي قاري لغسو بحي وحيابها قرحا ويا الشباب دونيين إن يكو قمادان شعب كدقمد أسي قدوميها دقمد الدولو يقبل كقدو دولة قبلات كجبلان محمد حسين عبدي أيا وقم هاد علي عيدا مدى أبنغا شغادة داقي برشد وهيان يفشلينتا على الشباب يفشلينتا يفشليان قرح على الشباب دونيين إن يكو لباتيان شعب كدقمد أسي قدوميها يا كل دردار مي عيدا مدى أبنغا إن لجوكتو يشغادة داقي سلمركان يموجان هول كرنيمو يفي جيغنان ديرادا أولا وحان أمهد علينا الله سبحانه وتعالى ومانت نوصل قليل إنا عن قوانو دقر أي سوما ليجي نمانك دقر خباشها أمهد سوماليا هلاقي جري ولا تغن أمهد سوماليا هلاقان عربتها سوسكو جرتو رساس بكامي نوعية كل دون رساس نوع كسيلة لهاي جاكادو عاقيدة الوطن ليالا ويكوجران وحيا لغسما يوحا وحيا لها قرح لغسما يو ويكوين إني سوق جران دقمو دولو waxaan rabaa si guud si gaar ah inaan u mahadceliyo taliska wasiirada ee taliska booliska oo 48 saac u taagan ama inay helaan xogta nimankaas in kaarta qabo oo dhagar qabasho ah iyo sidoo kale ciidamada taliska ama ciidankan dawladda Itoobiya taliska nahay oo walaalaanahay oo ay kan sidooda la shaqeynay taliska talsaashaan xukur ku xusay ay kan u taagan 48 saac inay mataqaana garab siiyaan dadka Soomaaliyeed gaar ahaan xadiidu markaan joogo waxaan rabaa markaa si guud ciidamada dawladda Soomaaliya iyo dawladda Itoobiya iskaashanayo isaga ku fashiliyay aroortii hore gaari hoomey ah oo waday alaabtaas rabay magaalada gudaheeda inuu soo galo alaabtaas oo ugu soo dhex qariyay dhar iyo waa dareem kartaan waa gaari uu rarnaa hoomey bay ahayd hoomey ran bay ahayd ilaa meelo badan bay soo martay dhar baa ku jiro waxaan ku jiray maala adeega noocda kala duwan baa ku jiro qalabyo elektaroonig ku dhex jiray adiga sidee u baarayeen maadaama meeshan kalaasheed adigihiin oo ciidamada daliskan ay ciidamada Soomaaliya labadooda joogaan ee gacanta iskula hayaan ee ka wada shaqeeyaan waxa u suurto gashay baaritaankii ku jireen gaari ka mid baawurta ay baarayeen inay alaabtan la rabo in dadka Islaamka lagu dhibaateeyo inay gacantooda ku qabteen waxaan rabnaa marka kulli darawalkii iyo hoomeydina oo la hayaa baaritaan baan kulli ku socdo wixii macluumaad ka soo kordhay kulli lamaha amniga dibniga galo soo wadaagi doona Abdullahi Raado waxaan rabaa saraakiishii garbeega fadhida iyo ciidamada hoggaaminaya inta weyn oo maad celiyo sidoo kale waxaan maadalnaa ciidamada dawladda deriska nahay oo ay kana qayb ka ah howlgalka lagu qabtay howshan mar walba u taagan garab istaag iyo wada shaqeynta dadka Soomaaliyeed gaar ahaan markii aan joogno dowlad iyo xafiisyada markaan joogno waxaan rabaa marka kulli saraakiishii ay ka wato howlgalkooda iyo baaritaankooda wixii kasoo baxana inay la soo wadaagi doonaan kama mulaan howlaha ay qabteen isee inay la soo wadaageen iyo mataqaanaa sida ay 48 saac ugu taageen shaqada noocaasna oo umadcelinina dhagartanna markoodu cadowga Soomaaliga maaha marar badan buu Soomaaliga laakiin hadda insha allahu tacala Abdullahi Raado waxaa tan tusaa dhiirigelin siinaysa qof kasta oo Soomaaliyeed ama qof kasta oo sargaal oo shaqeynaya ama ciidamo kasoo shaqeynaya waxaa tusaa dhiirigelin sameynaysa sababta waxaa markii magaalada la soo geliyo waxa laga sameynayo waa la yaqaanaa waa in dadka lagu dhibaateeyo qof adeeg kula shaamay dad ehelay ama dad Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo marka taas waxa rabnaa qof walba inuu ka fojignaado keelayaasha waa maasantiin sida mataqaana shaqaas oo wadaan inaad si wadaan baan buqadinaya haddii la raado idinkoo kaashanay nimankaan saaxiibaanahay waxaa kale oo mataqaana aan rabaa inaan farin meeshaan aan u diro barakacayaasha iyo xaafadaha magaalada gudaheeda ku yaalla shalay baryaan dhamba baaritaan baa socday aad u xoogan cid alaal cid aan damin lahayn wadankeen laga bixiyey magaalada laga bixiyey wax meeshan joogi karo waa qof damin la keliya ammaanku waxyaalaha gorgortan galmaha qof kastoo barakac ah iyo qof kastoo magaalada ku soo hoynaya waa inuu waasan hore u sheegay koob badan baa xiran ilaa kontan lixdan baa xalay inuu la soo xiray baaritaan baan ku sameynaynaa oo ku socdo inuu isku dii booliska ay ku wadaan labada maalin soo socoto cid alaal cidii la garan waayo aan u aragnay inay amniga qalqal ku sameynayso maalihii ka imaadeen baan ama dowladda baan gacanta u gelinayna kulli ciidan meel kale geynayso haddii kalena haddii wax damin loo waayo waxa weye kulli shaqada ugu aboon baan ka qabanaa weliba inaan meesha ku celino nimankan arxan ma laho lama solution karo shacabkay ku dhex jiraan culimmadii ku dhex jiraan hooyooyinkay ku dhex jiraan dhalinyaradii ku dhex jiraan ma garan karta adiga marka qof walba waxaan ugu deginaa saaxiib ma galaan ehel ma galaan qof walba waa kansar
سي كنسر كين لسكيل علي يعني قفل بو عدو كنسر كسوس كي علي نفتي سويت عدل ساس كل مكونا نما كان نفتي سويت عدل على لناي نما كباورت يدراولينت ملان حدودها مرأي ملك الساكاي مالان وحنا قادر قصر سو سو عدا نيك وحنا وذي عقلي يقرشلان من دمين واجوغا إساء قيبكا وحنا دوسان قيبكا هين وحنا وقريس قصر ومد قالي مسلم بولود أحمر ميرو بولود أحمر وعد كان دعوذ وحنا وحنا وذي غيولي هيول بان وذي إنو لهو كل واحد صورت قال ما وح عقلي أدن هجلي كان ما وحوالي يا وكوالا إلا الكوكوان وحنا أنا ضد أسكلا شخص أسكلا كو ندعوني إلا تحت وصورت قال وحيلات ما وحيلات كوسة لأنهم كان رجاسين ضد كادو الحقلان حوالي عيدا كشغلين إن شاء الله تعالى والمرن ونكسيننا وكامل لنا نسيل وجبارة أنا أنا قرب بين كسرنا دولار هذا. سراكيل أيضا أيها كبح ديد دقمدة بولة برت قبل كهيران يجو أوجاري ديجان كطل برف وكتر صن قبل كشاب الله ذدحه محمد إبراهيم أحمد أيها هالكاس كصور رمي. taliyaha qaybta 72aad ee ciidanka dhulka xogga dalka Soomaaliya General Farax Ali Waasuga Farax Kooshan iyo saraakiil ciidan oo hoggaaminayo ayaa dhawaan soo gaaray degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeelaha Dhexe saraakiishan ayaa safar dhulka ah waxay uga soo ambabaxeen degmada Buule Burde ee gobolka Hiiraan iyagoo safarka ku soo maraya deegaano fara badan oo ay ka mid yihiin jameeco afcad iyo sidoo kale deegaano kale oo fara badan saraakiishan ayaa waxa degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeelaha Dhexe ku soo dhaweeyay taliyaha ururka 12aad guutada 4aad ee qayb 72aad Cornel Xuubeya waxa ayna kulamo kala duwan oo looga hadlay la dagaalanka Al-Shabaab ku yeesheen degmada Ceelbaraf ujeedka socdaal ay saraakiishan u soo gaareen degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeelaha Dhexe ayaa salka ku hayo dhameystirka wajiga koobaad ee la dagaalanka Al-Shabaab waxa markala si rasmi ah u bilowday dhameystirka wajiga koobaad ee howlgalada dalka looga saaray ururka Al-Shabaab iyagoo ciidamada dawladda oo garab ka helaya kuwa deegaanka ay si wada jir ah u dhaqaaqeen markaan si loo dhameystiro wajiga koobaad ee la dagaalanka Al-Shabaab Maxamed Ibraahin Axmed Hiiraanweyn Ceelbaraf odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo shir isugu yimid magaalada Baydhabo ayaa garab istaagay dagaalka dalka loogu xiranaya Al-Shabaab oo hormuudka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyere ayaa soo jeedinaya kulankan oo isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxay kaga hadleen dagaalada ka socda gobolada dalka Soomaaliya kaasi oo ka dhana Al-Shabaab odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay taageereen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka wada gobolada dalka Soomaaliya waxaan ay sheegeen odayaashii inay garab taageeyeen ciidanka xoogga dalka isla markaana deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka qayb qaadan doonaan howlgallada laga bilaabin doona dhawaan waa kuwan odayaashii shirka ka qayb galay isla markaana taageeray howlgallada dalka loogu xireynayo Al-Shabaab oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka marka kuwad naga bogaadiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gobolka Galgaduud galmudu kasoo madumay booha sida bolad ku dhawaad أمي لسنا إن خروج سيد ودان خجيك أبني أمانة لينك كنوع العضفة دي إن خروج يك بوجا ديان إلى هي جرب شيء قال سومالي أو رون جيك ما يقبلين كم هي جاها مدنما ما يقاطع طريق له ميل ودو يك شال بها فدان جيك له إني جيك ما يبغى مدنما له هلو إني ورا الله مله هلو تثنى جيك أنت فديان لان جيك ما يبغى مقالو إنك كونفور قال بيت أبني بشو تم إيش عن سنة لبعتن سنة بابور مقالنا ورا ورا هاي أنا أدو إريتو كفدي مركا إني أو أرمو غصني بوا أنون هنديرتو dadkaas oo walaalnimo aan ee markay baa aduunkaas ku may baa hasuqii hayaan ilaahayoon ka garab gala madaxweynaha taasa ka bogaadiyaan dalka Soomaaliya geeki dagaalka jaro madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya jiido hore rooga wasiirkii gaashanaga jiido hore rooga geeki dalka malan shareersan in khawaarij lil dagaalama islaamka niyada gaba rasuulkana calayhi salaatu wasalaam ولي حديثني كشيغيها إن بوكون كرشي ديك ديدها ولي إن خير بدن ديك لان خارج لان مسلون يكو ديدي لان كاس أجر جي إن كنت خير بدن يا إن جي أنك ظلم بدن
ولكن خير بدن دي خواري لديدي لانغسلون ديدي يون خير بدن غلير ان خواري دي جل لديدي يانك فايد بدن حقيقة دي وخوارج معنى جواي بواها لان دينت اسلام خدا بحيو تانيا ده ولا يو خوارج دلقا سو بيان ورس لي اوغيدا انسار ناينو ولا لنا نفتانو عذيالك اكو بالله وانا سادة مدعوينا جمهوري دي وزيرك قاشان دقا دلقا اندفع هايان ونونا اندفعنا دولة قبلات مناطقة نولنا سادة ملاك دير ورطة انشاء جاي ني سورون تا سادة خوارج دلقا نوكو عرب طرف دي ماي اتصدان wadankii nabad halan ka adeego wadankii nabad rabbi ya halan tubo wadankii ilaahay ee intubnaan nabad ka adeegna nabad ka hadalna mahariis ka hadalna maatada ilaata no allah dadawada ka dareera wadanka leh dadka ay sama dadkiin gershay dadawada ka dareera galna joogi dadawada ka dareera ayna tan ku wadaayaan أي نوع الكوفة رايا أي مغن سين مغن إلى أي مغن ما يكون جرى ودن كان لباتين بدن أو مد بدن الله واتميس إن هجيتمي أو لك هاي شعب كصوماليات أو أه خوارجين ت لبات بدن كهايا ومد صوماليات نحق أتى إن لك حرية مدحونا جمهوري الفدرال كدكتور حسن شيخ محمودنا إن استاجي مدحتو يدي سونكم مغن يمد لما بلوت إيد بيو إيه ما يبا أيدا يا نوديالكا كفر قلبات سوماليا إن أرنتاسي حق أتى إسلام نما أتى إنجليز كقبض إن من كاسي والبا إن شرها بدان أمد سوماليا إن دبعتين بدن كسوبيان مركا إنتي بما يسين لنا إني إسم ودن كام كنتان إني يبما إسم دلان كنتان dadkii isan hukum tan fadaasan ku natan dadkii isan hukum aasan ku natan lamada janib sidaas leena may baa seen ka baaqanay in ehelnimada la ilaaliyo qaraabnimada la ilaaliyo dawladnimada la ilaaliyo umadaanna nabadgelyada la ilaaliyo intaas waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha balmikana akhbaaraadka caalamka qodobka ugu door koroon ee warka caalamka nin isku xira waxyaabaha qarqaha ayaa la sheegay in abaara 9kii bar daqiiqo ee barqanimadii maanta oo xad ahaa inuu isku qirxiyo afaafka hore ee dhismaha taliska guud ee amniga wasaaradda arimaha gudaha ee dalka Turkiga ee magaalada Ankara ee caasimada dalkaasi warar koor dhaca ah ayaa sheegay in laba askari oo ka tirsan ciidamada amniga ee dalka Turkiga ay ku dhaawacmeen qaraxaasi nidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga wasiirka arimaha gudaha ee dalkaasi ayaa sheegay in laba dubley oo masuul ka ah qaraxaani inuu mid isqarxiyo halka midka kale ee doogteen ciidamada amniga ee dalkaasi dhanka kale qaraxaani ayaa wuxuu ku soo beegmayaa iyadoo saaxada ka hor furitaanka galfadhiga baarlamaanka dalka Turkiga uu ka furmay magaalada Ankara gudaamadaas ay ku saafmeen ee warka caalamka oo caawa kala socoteen warbaahinta hiraween warkan warka xigintaa ku kulmi doono waxa Cabdullaahi Ismaan oo idin leh nabadgelyo